جدعون ما هذا قرآن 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 بس كدليا وأنا ما كشني طبعا شني طبعا مش شرحنا وين ليه هنا ملحوين الدنيا قول علم بس كدليا ما قال قرآن ليه هنا أو ما هم كسر أنا بتشوف نمبا 1999 كي بروفيسور وديجا هكذا شيء قال مدو ayaa anaga oo jooga Kanada ayuu la soo galay waxaan deeso Soomaali weyn jooga wax wadaan waxaan war iska daa waxa tolka heshiisay wixii tolka heshiisay waxa ka dhaw Soomaali heshiisay waxaan war deegaanka degmooyinka maamulka sameey wixii degmooyinka maamulka sameeyna waxa ka dhaw Soomaali maamul laga sameeyo beriga waan la yaabsan waa rutiisa maanta maal meel qori maamul ku leeyahay ma jirto marka ayuu dani u faano xaq buu leeyahay انت اسكت وارهر قولا ميشا دين بالاويد قوة اسكا ساري قوة